gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee waddani ee gobolka togdheer maxamuud xasan salebaan dooba ayaa ka hadlay xadhigga weriyi ee samafale cabdimaalik sheekh muuse coldoon oo maalintii shalay ahayd ay ciidamada ammaanka somalilan ay xidheen. Gudoomiye doob ayaa xukuumadda somalilan ku eedeeyey inaan loo marin hab sharciga waafaqsan xadhigga weriyi ee samafale cabdimaalik sheekh muuse coldoon. Waa kan gudoomiye maxamuud xasan salebaan doob oo ka hadlaya xadhiggaasi. qofka bini'aadamka waa la xidhi karaa, dembi waa lagu sooyi karaa, waa la eedayn karaa. Mid isaga ka sarreeyo ka maxay tahay madaxsanaya, mid ka hooseeyaba waa la xidhi karaa. Laakiin sifayaasha iyo sababaha loo xidhayo qofka bini'aadamka waa inay noqdaan wax waadax oo cad. Cabdimaalik waxaan ognahay in muddo hore la xidhay, in doora uu xidhnaa, wadahadal fara badan kadib la soo daayey oo madaxweynaha qaranku uu soo daayey. Cabdimaalik imika beryahan oo dhan wuxuu ku howlanaa samafalka dadka jilicsan gobolka Togdheer buu joogay, samafal buu ka shaqaynayay. Waa ognahay maxay tahay mashruucii dhammaa ee berigi dhaweeyta Rabadaantii uu waday, dadkii uu guryaha u dhisaayey jilicsanaa, shaqo fiican buu hayay oo badan buu gobolka ka hayay, oo dadka nugul lagu caawinayo oo walaalahood ugu qaylo doon tagaayo oo wax loogu qabanayo. Se runtii wax lagu bogaadiyaa ayuu waday. Fikirka qofka bini'aadamka fikirkiisa waa cabiri karaa. Cabdimaalik sheekh muuse coldoon wuxuu cabiray fikirkiisa iyo wixii uu xog helay marka uu Facebook wax ku qoraayo ama uu media wax ka sheegayo. Tan ugu dambeysay ee aynu imika inagu ognahay iyadoon weli dee si faahfaahsan looga hadlin oo aan wixii lagu xidhay aan gobolka cid ka hadashayna jirin. Qofka ma aha in dee la iska aftuubto la iska xidho, laakiin waa in laga hadlaa oo si faahfaahsan mas-uuliyiintu xariggiisa ay uga bixin kartaa warbixin. Se runtii maan maqal mas-uuliyiin gobolka Togdheer oo ka hadlaysa oo la cabdimaalik sababta iyo sababtaasa loo xidhay. Marka laba qodob baan ugu istuul taagaya. Qodobka koowaad waxa weeye cabdimaalik sheekh muuse coldoon wixii uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ka hadlay jaacadda barwaaqo la yiraahdo. Hadalka maanta bilowday inaan anigu xanaamisanay madaxweynuhu bilaabay oo isagu uu eedayn sameeyey oo yidhi rag baa Facebookooda ku soo qoraayo oo leh maxay tahay meel heblaa waxaa lagu sameeyaa ama abaarsa waxaas ka dhaceen. Madaxweynuhu waxaad moodaa wax beri hore la faaday, in beri hore la aasay inuu dib u soo faaday oo soo celiyo isagu soo rogaal celiyey. Marxigtadiina cabdimaalik oo jawaabaya baan arkay. Jawaabta cabdimaalik hal qodob oo aan aqoonsado xaqiiqa aan kuma arag. Kelmadda ugu muhiimsanayd ee talada madaxweynaha siina waxay in madaxweynuhu uu diro guddi madax bannaan, guddida madax bannaan ay baaritaan samayso. Haddii waxaa la waayo dee cabdimaalik baa loola lahaa meeshaad ka keentay, dee adeer kula aroor, xaqna waa loogu yeelan lahaa in tallaabo laga qaado. Laakiin cabdimaalik wuu taliyey, talo fiican buu taliyey, madaxweynaha tusaale badan buu siiyey. Waxa jira buu ka waramay in la iska indha tirana maaha dee xaqiiqada. Madaxweyne waxa soo badanaya dhaqan xumada weyn isla ognahay way soo badanaysaa. Cid odhan karta wax dhaqan xumaa inuu soo geli karaa ma jirto. Cid odhan karta waxba laynagu soo dhex faafinay wax laynagu soo dhex faafinaya ma jirtaana, waa ma jirto. Waa laynagu soo dhex faafinaya, waa laynoo soo diraya, mabaadiib badan baa layna soo dhex gelinaya. Anu markaa fikraan cabdimaalik siduu u hadlay waxay ahayd si saxa, kama soo jeeda qabiil iyo reer hareeraha ka taagan oo madax dhaqameed oo maaho reer uu jiidanayo, reer hebe lagu dagaalamayo, lagala cararaya ma jiro. Waa qof Soomaalilandra, waa qof muwaadina, caruurtiisi iyo xaaskiisi baa halkan joogan. In haddii dembi lagu qaadayo iyo haddii la xidhaayaba saldhigga dhexe la geeyo, la broses gareeyo, xeeraalinta la geeyo, maxkamadda la geeyo, jeelka weyn loo gudbiyo. Halkaa dabeetana haddii de wax loo sheeganayo, wixii loogu sheeganayo lagaga qaadaabay ahayd. Cabdimaalik waxaan leeyahay markii horena waa lagu gafo soo dhaway, waa idigtii la soo daayey, weligiina xidhnaan maayada qofku. Waana inagu ceeb maalin walba in la yidhahdo cabdimaalik iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland bay haystaa oo loo garnaqayaayo, loo kala wada wadaynayaayo, madaxweyne cabdimaalik iska daayo, dayn maayeeyo, wax la mid ah ma qurux badna. Ana waxaan leeyahay cabdimaalik xorriyadiisa loo celiyo, guddida baaritaanka ah ee madaxa bannaan ee meel kasta oo wax laga sheegay baaraysana ha la sameeyo, ha la baaro. Horta marka hore qofka dawa waran maxkamadeed waa in lagu soo xidhaa. Waran maxkamadeed in bilisku siteen laynooma sheegin, cid ka hadlaysana mayna arag
وابسورة إن وارم حكوا ده عبد مار لوسو قصتي وبلس كوارم حكوا ده كوبتي وابسورة قال لكن واحد عنده سلقة الحين تلصيمريو حرارة تلوك بيو محكبة ده لجيل الرومان غريو لجيل ده بتنا تشيل كوين ده اللي ماش معها برع ده بلان معها برع بلان كم ترسين سمال لام بكترسين تي وأنا مقال ما أحد إلا بعد ما أنا والبين لين لا مقال ما أحد إلا بعد بتينا ذلك إيه ينقفل حرايو لوك قلان وإيه ينقرسور كانوا كجرنقو أما مامل كأنه كتليو أما السيل كأنه لقوا حرانا صح ما هبان لايدي قدوميها قرب خدنا يرادو حسبيق معارض كاي وداني عبد غادر إسماعيل أحمد شيلاني أياك هاللقاب كل لحري صحفي عبد المالك موسى علدون وما المدى شلي هاللقاب تيمي قالة برعو يدو إسلامر كان لولد دعي مقالة هرقيسا مالك موسى علدون شريت هولي أيام قالة برعالة حري قاب كل لحري hanaankii iyo systemkii loo raacayna sifo sharci daraab u aha ee Cabdi Maalik Muuse Cabdoon marka la xiray wax faldambiyeed oo qaanta ku hayay may jirin anigu waxaan ahaa goob joogayaashii la kulmay markii ciidanku goobtiisa ay joogeen waxna dhakada uga baxeen waxna hoosta ay taagnaayeen marka qab qafala shaabuha nidaamkii loo xiray Cabdi Maalik Muuse Cabdoon Cabdi Maalik Muuse Cabdoon wuxuu xaq u lahaa in loo yeero dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo wuxuu mar walba damaanad qaadayaa in qofka muwaadinka ah xurmadiisa iyo xuquuqdiisa uu mar walba dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland uu mas'uul ka yahay wuxuu mudnaa in Cabdi Maalik Muuse Cabdoon loo yeero saman loo diro cid ka cabanaysa loogu yeero kadib wixii markaa ku cadaada hadii ku cadaadaana ku cadaada hadii kalena uu deesidiisa suuqiisa u joogo xoraha Cabdi Maalik Muuse Cabdoon de nin baxsaday mu ahayn masaajidna la joogay maqaaxiyuna la fadhiyay de nin yeer muunba ka xigtay in qaabka nidaamka qafaalashada ah argagaxgelinta ah buuqa de iyo sawaxanka sameynaya in nidaamka loo marmayo dalkuna de nidaam iyo sharci iyo dastuur buu de ku shaqeeya hay'adda qaranimada iyo dawladnimadu waxa weeyaan in la ixtiraamo waxyaabaha xeerarka iyo dastuurka la dhigtay marka waan cambaareynaa falkaasi waxaan aaminsanahay inuu sifo sharci darro lagu xiray waa markii saddexaad ba filayaashan oo kale loo qabtay xarigaas inta badan magaalada Burco waa laga kaxaya arrinka maxaad u nisbeenaysan ka xisbaha kulli waan ka xunnahay waxdii aad looga xumaado in gobolkii Togdheer caasimad ku xigeenkii in jamhuuriyadda Soomaaliland in hay'adihii dawladda oo dhan ay ka sameysan yihiin ay laamihii cadaaladda saldhigyadeen iyo waaweyn ugu yaalaan in qofka burca laga xiro lagu aamin waayo saldhigyada iyo laamaha cadaaladda ee gobolka ee Hargeysa loo qaado iyadoo waqti ka soo wareerin waa wax aan aad uga xunnahay garanno mayno wax kalifaya waana debar bay noqonaysaa madaw ku taala gobolka way dadkan gobolka laga qabanayo loo dhaafinaya gobolkii miyaan la aaminsanayn marka arrinka haddii xukuumadda iyo waxaanu ka sugeynaa inay jawaab cad ka bixiyaan maxaa qofka muwaadinka ah gobolkiisa laga soo xiro gobolkiisa loogu hayn waayo oo cadaaladda isaga halkaa loo waafajin waayo wixii kiiskiisu noqdo halkaa loogu furi waayo maxaa ilaa Hargeysa looga carayaa dalka mowada Hargeysuunba marka arrinkaas xukuumaddu inay ka jawaabto weeyaan kulli Cabdi Maalik Muuse Cabdoon wuxuu dhalay loo soo jeediyay madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale xarumaha dhaqanka iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo arrimahaasi miyaan loo odhan karaa Cabdi Maalik ku khaldayeen arrimaha uu Cabdi Maalik Muuse Cabdoon maalmihii dambeeyay ka hadlayay waan ka warhaynayo waxyaabo badan oo akhlaaqdeena iyo diinteena la tacaluqay ahaayeen waxyaabaha marka issueska noocaas ah waa issue weyn oo diinteena Islaamka ay la falgelayaan waxay mudnayd waxyaabaha uu soo jeediyay in si caqli iyo wanaagsan loo eego oo la daraaseeyo oo si madax bannaan oo caadi ah ummada iyo isagu ay ku qancaan looga jawaabo looga ficiliyo la yiraahdo kadibna hadii uu khaldan yahay inaad khaldkiisa loo sheego laakiin in la qanciyo laakiin marka loogu jawaabo xarig iyo waxa weeyaan car hadal iyo car sheeg taas waxa noqonaysa bulshadii kale ee jamhuuriyadda Soomaaliland in la qanciyo u baahan yihiin war xarumahan dastuurkeenu diinta Islaamka halka taagan yahay waan ognahay diinta Islaamka halka uu sareysu dhigay halka uu qodob walba iyo xeer walba qaadayno jamhuuriyadda dastuurkeena jamhuuriyadda Soomaaliland baa loo eegayaa
شريعة لو يجي أنجو ساسه شريعة الدين تو هل كاي تستور كنا كده عن تهاي وحيابها نوع عازه إيشوس كنوع عازه الدين تني الدمير كني الدمير أنا لا تعلقنا إلا عادية أو سعادية الله بارو أو للدراسية برشة لقنعية سكنا لقنعية كده وحي مركا كرش اللي يراه ده ده وحاسي وحاسين قطبي أي مبنيد لكن اللي يراه ده محدو وقتي محدو شكتي لما قبل دود بيسي ونلو ده عجي بدرية ده هيد سيدا يوتيوب كيميرو البو مريقها انترنت كوشرتو أوردن ديني ودادة دين تا كريستان كفافيسا داعية دا تهي او ايا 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 نكوار اينين كوار هينا ايو دا سيدا اين وربحين تا اينو اينو كوار كينا اين اينا يدي ودادة تهي ولبا دي برور كو اه دين تا كريستان كينا فافيسا اين ونجرتو او تاقن مروا البا اينا سيوفن لاي دين تا اين اريمه نو عاصنا مكر لغاها اللي ياو وحويان دي وحو باهان تهي ان بشدي لقرعيو تدكي لو صوبون لغو مكاب كلي امكا ان ارن كان وحان وشو تشيدين اياون ان ولاه بارمان كي عصوب ان ارن كاي حلسك ساران ارن كاي قد وصاران ان باران ان بشدة يغا كرسوني دي شعب كا كفر ديا يغا ان بشدو من سن تهي ان يغو سمدح بنانو باران مشا غوب تاور بحين كدياريان هدونا كل حساب تمام عدي يو اي خصيصي لامهي دولدة يو حكومة دبقى مركا وحي كصبحة دي اي وحكوة يانا بلشادة كشافيانو الهدان وروحان لشيقيا ومجران وبيان انقا وغاني هدي اي تشرتنا عدي ماموليسي يو حكومة دي كل حساب تمام كانا ارنين دي سيداين تالدودو قفل حرالو قدا فيبون ما هي in arinka bulshada weyntii kale ee jamhuuriyadda Soomaaliland baa isweydiinaysay in laga qanciyo bay u baahan tahay.